هذا ندب أضياش دقيقة بله ويجي وابنه وحلاقي أبا إن قلادة إللي تشوفه يقانين إني أقانس كهليان إن هواها يتوبي سير عجيا كيف كريم يان يتوبي هذا سير عطوك تسير الواقع دهنا كيف كريم يان لما تكيل المريح حتى رئيس دولة إسرائيل وديدان إن حتى واحد صعد صار كان واحد كي ما أدوره إلا الصومالي أيه وماشى أضياش الصومالي أنا كده إنه أضياش الصومالي إن الود فاعه وأنا سويت هنا إن مامر قبل كبنادر أو أبابل كاس قالوا أو أضياش لكن كيس صومالي ومشكلة الصومالي وده شكتوا مقدشو إن أضياش اللي وضع مدايو لقونا مدايو لذلك الدفاع وأنا ربع الكل أنا كوقب توكلي بير وأنا وهلا يو حقبت كي مع المهن أنك شقيني إني رنتي أنا كو استعني أنا جي حل دوانا كله إن من مدو أنا دم إنه كده حشرة برلمان كده ديسة يا هدنا أرين داس وحي كأنتي دنا عكله إن تيم كله أضيالا إيشكل وأركان وأنا ربع مدة هرس مدة سمالي هرتي ده أنا رالي جيلين كسي أضياشاس أضياشاس أو أولي أضياشاس الذي حافظ النظافة وسي wax kasta oo dibsadeen oo shaqadan ka shaqeynayna ay ka dibsadeen waxaan rabnaa inaan ka raali gelino waxaan u soconaa maahayn inaan oo ku weyno waxaan u soconaa maahayn qayb ka mid ah xildhibaanada kufur galbeed ee ayaguna shaqooyinka dhinaca uga jira inaan ku weyno shaqadanada ee targetkan wuxuu ahaa inaan baarlamaanka aan la kala qaybin een shaqo fiican oo midnimo lagu shaqeeyo looga hortago cadawga umada Soomaaliyeed taas waxay keentay mar haddii wax qabanay wax qabadu أدنى والله أمان والله ذا تاسع مهارة ومدة سوال هرتيد إن أضياش كره اللي قلينه ولا لي لوحاتين أضياش النادي مرنا بكما أن شقينين إن أدينك أنو سوينه مرنا بكما أن شقينين إن أدينك وحنف وحقي الناس يجنو سال ترتيد وحنرمنا إن نجر على هاتان وحنرمنا شق إن أوجد بشقوين كان هري على سيد الله قمنيو فنتي وحن مدة إثيوبيا مركو رانو حكسو دوشي مقالة مقدشو way ka geysatay dhibaato fara badan dad badan ku dhintay xasuuq fara badan dhacay laakiin arintaas Soomaaliyeedu si u kala taqaana dadka hadda anigu aan matelo ee dhibaatoas ku dhacday ee kubanaan dad ku dhinteen waxaanu aqoonsanaa in ay xamaasha xasuuq iyo dhibaato ka dhacday walaalkaa wax dhimaana waxa laga yaabaa inuu aqoonsan yahay in Ethiopia fiican tahay madaxtooyada ay keentay dawladdi targetkiisu ma aha wixii dhibaato dhacay ee halka uma jeedo waxaan la soconaa in markii dhibaatoas magaalada Muqdisho dhacayday in odayaashii magaalada Muqdisho dhibaato xog la loogeystay oo dadkooda la qabeen lagu xiray nabadoon Axmed Diiri iyo odayaal kale xanuunkaas aad u jeedaan ee odayaasha hadda magaalada Muqdisho hadlay oo muuqda walaalaha kale saas ugu muuqdaan waxaan rabnaa marka in dhibaatada Ethiopia hadda magaalada Muqdisho ma taalo waxay taalaa umada Soomaaliyeed laakiin waxay taalaa meesha la saylay inaan sayl ah ka jawaabno say uga jawaabi karnaa haddana dad odayaasha dhaqanka beelaha way uga jawaabno waxa laga yaabaa in qoladaas ay la joogaan iyo qaaniin inay aqoons ku helayaan in muxuu ahaa Ethiopia sayl agiya ka fakari mayaan Ethiopia haddii sayl ah tagto sayl waa kici doona ka fakari mayaan laba takilood markay xirtaan ee reer Israel iyo Soomaali u diidan in xataa waxa socda soo arkaan waxa ka imaad doono waxay ku fiican tahay meesha hore in lagu hortago lagu difaaco inta soo gelin gudaha saas dadan marka waxaan tala odaynaa ku soo jeedinaya inaan doorkan qaadano madaxweynaha waxa uu aadan doorkiisa uu qaatay meesha caalamka iyo meel kasta wuxuu ka dhaadhiciyay dhuldoonka boobka ee Ethiopia ee Soomaali ku wado inaan Soomaali aqbali kare baarlamaankana doorkiisa uu qaatay oo qaraar fara badan ka soo saaray ay uga soo horjeedaan in aan arintaas xukuumadda iyo madaxweynaha lagu garab taagay abiy axmed baarlamaankiisa wuxuu ka dhaadhicinayaa inuu dhulka naga qabsado saas tartiib barnaamijka sharafta leh waxaan ka codsanayaa inaan ku kala qaybsamin inaan badda difaacno oo dalka iyo dadka Ethiopia ka difaacno waxaan rabaa sidoo kale inaan walaalaha odayaasha ee aan ogahay shaqada ay qabanayaan inay saxmaan ka wadin in la Soomaaliyeeyo oo meesha odayaashii Soomaaliyeed aan ka dhigno odayaal Soomaaliyeedna lagu difaaco waxaan soo jeedinaa in maamulka gobolka Banaadir uu abaabul kaas galo oo odayaasha dhaqanka ee Soomaali waa mashkiliya Soomaali wada jirto Muqdisho in odayaasha la wada mideeyo laguna mideeyo inay dalka difaacaan waxaan soo jeedinayaa madaxweynayaasha maamul goboleeda inay shirki madasha la yimaadaan una midoobaan dalka sidii loo difaaco madaxweynaha la garab istaago intaasaan rabaa inaan sheego wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu internet balaas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal
iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.